kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay Cabdicaasi Arguuleed qodobada barnaamijka diradda shabeelle aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galaya kulan ka dhacaya dalkaasi Ruushka waxaan soo gudbin doonaa kulankaasi oo ay ka qayb galayaan madax ka socota qaaradda Afrika oo madaxweynaha Soomaaliya uu qayb ka yahay waxa marti gelinaysa dowladda Ruushka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ujeedka Soomaaliya halka u gaartay iyo weliba waxyaabaha laga filan karo inay ka soo baxaan kulankaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan taliska ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen in amarro cusub ay ku soo rogeen magaalada Dhuusamareeb haddaba amaradaasi maxay yihiin barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku hanjabay in dadka musuqmaasuqa sheegay in uu xari doono haddaba qaabkee ay u dhici doonto arrintaasi barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxkamadda sare ee dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa waxa ay go'aamisay in la dhaqangelin doono xukunkii dilka ahaa ee lagu riday 3 eedeysane isla markaana ka dambeeyay kiiskii Caashe Ilyas barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa go'aanka maxkamadda maamulka Puntland sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan haweenka barakacayaasha ah ayaa inta badan waxaa xilliyada qaarkood ee kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan hadda waxaan idin soo gudbin doonaa dhacdo xanuun badan waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhex umushay kan baraka xilli roob badan uu daayo islamarkaana hooy la-aan ah barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhacdadaasi iyo wareysi aan la yeelanay hooyadaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka galmudug ee dhowaandood Soomaaliya magacowday oo gaaray Dhuusamareeb barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo qodobo kale haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube ka Shabeelle TV waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka u diyaar garoobay. waagaa kan daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diradda shabeelle madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galayaa asiga iyo madax kale oo ka socota qaaradda Afrika kulan ka furmay madasha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika oo socon doono ilaa 23-ka oo maanta uu furmay ilaa iyo waxa uu socon doonaa 24-ka bishan waxaa looga hadlayaa iskaashi la xiriira wadamada qaaradda Afrika iyo weliba dowladda Ruushka madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka qayb galaya madaxda kale ee qaaradda Afrika kulan furitaanka madasha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika ka oo socon doono maalmaha 23-ka bisha oo maanta ilaa 24-ka bishan shirkan oo ay soo qaban qaabisay dowladda Ruushka ayaa waxaa ka qayb galaya inta badan wadamada qaaradda Afrika waxaana si wadajir ah u furay madaxweynaha dalkaasi Ruushka iyo dhigiisa dalkaasi Masar Cabdul Fitaax Asiisi ahna guddoomiyaha ururka midowga Afrika wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shirka faahfaahin ka bixiya ayaa waxa uu sheegay in looga hadlayo soo bandhigidda iskaashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika shirkii maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika dalalka Afrika iyo Ruushka shirkaas oo madaxweynayaasha oo dhan ay ka soo qayb galeen shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha masaarida El-Sisi oo ah guddoomiyaha ururka Afrika sanadkan waxaa kaloo jiray baanalo ka sheekeynaya xiriirka Afrika iyo xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Ruushka heerka uu marayo caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunities-ka ama fursadaha jira marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa forumkaas dhaqaale laakiinse shirka madaxda wuxuu furmayaa si rasmi ah u furmayaa berito madaxweynaha Ruushka
ayaa waxa uu aad u bogaadiyay in dowladda Ruushka hadda ay xiriir wanaagsan la yeelato dowladaha kale ee qaaradda Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Masar ayaa khudbad uu ka jeediyey shirkaasi waxa uu soo bandhigay heerka uu la egyahay xiriirka dhexeeya dalalka Afrika iyo waddanka Ruushka iyo caqabadaha xilligan horgudban. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato madax ka socda dalkaasi Ruushka iyo weliba madaxda kale ee qaaradda Afrika ayagoo ka qaybgalaya kulankaasi. Waxaa la filayaa in Soomaaliya xiriirkii ee beri lahaan jirtay dowladda Ruushka inuu hadda uu dib u soo cusboonaanayo. Wagaaga in daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle. waxaa inoo soo socda qodob ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo maxkamad ugu hanjabay dadka masuqmaasuqa ku eedeeya wasaaraddiisa. Balse iminka haddii aan eegno, maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay go'aamisay inuu dhaqan gelaya xukunkii dilka ahaa ee ku dhacay saddexdii xukuman ee lagu helay kiiskii dacwadii Caashe Ilyes oo ahaa gabar aad u da'yar islamarkaana lagu kufsaday kadibna la dilay. Haddaba ku-xigeenka xilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka maamulka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa waxa uu shaaciyay xukunka maanta ee maxkamadda sare ee maamulka Puntland ee soo saartay. sida ku cad qodobka 237 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo qeexaya in dib u eegis laga qaadan karo go-aanka maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Sidaa darteed, kiiskii maxkamadda sare go-aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii afduubkii kufsi wadareedkii loo geystay Caashe Ilyas oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii ayagoo cuskanaya qodobka 237 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka la soo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237, qareenadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labada qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed, maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay, xukunkaas saddexda xukumana ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Caashe Ilyas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agoost 25-keedii kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xukunadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka ee gobolka Nugaab. Sidaa darteed, halka waxaa ka cad in kiiskii Caayisha uu ka dhammaaday maxkamadihii, yahayna xukun dhaqangal, haddana uu taagan yahay in la fuliyo fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa. Intaas ayaan isugu keen yara wabilaahi. Dhinaca kale, aabaha dhalay Caashe Ilyes ayaa waxa uu soo dhaweeyey xukunka ay soo saartay maxkamadda sare ee Puntland, isagoona sheegay in uusan racfaan ka qaadan doonin. Dhanka kale, mar la weydiiyey haddii wadahadal uu la galay dadka ku eedeysan dilka gabadha uu dhalay Caashe inuu wadahadal la geli doono hoose, waxa uu beeniyey arrintaasi inaysan jirin, islamarkaana uu ku qanacsan yahay go-aanka maxkamadda, islamarkaana uu soo dhaweynayo xukunkan. Waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna ku soo dhammaaday. Waxaan sugayaa fulintii, waan ka sugayaa intii ka hartay, waana qisaasanayaa dadkaas, qisaas baan diyaar u ah. Maya maya, cidaan wada xiriirin ma jirto, cidaan ka wada hadalayna ma jirto, kamana la hadlayo, iminkan Ruusama Reeba. Guddiga doorashooyinka galmudug oo gaaray magaalada Ruusama Reeb, guddigan oo ahaa midkii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday doorashada galmudug,
dhinaca kale taliska booliska magaalada Soomareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay soo saareen qorsho lagu sugayo amniga inay tahay halkaasi ka socdo hawlaha la xiriira doorashooyinka. Taliyaha booliska magaalada Soomareeb ahna taliyaha ciidanka xasilinta ee magaaladaasi dhowaan dowladda Soomaaliya u magacowday ayaa waxa uu sheegay Cabdullaahi Xasan Macalin in mar walba ay wadaan howlgallo lagu sugayo amniga magaalada Soomareeb. Taliyaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inaysan ciidamada ammaanka ee Soomareeb aysan u dulqaadan karin falal liddi ku ah ammaanka magaalada. Waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada reer Galmudug. Waxaan joognaa caasimadda Galmudug Soomareeb. Waxaan soo dhaweynay saakay guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Xaaladda boqolkiiba boqol amniga uu fiican yahay. Waxaan rabnaa bulshada inay la shaqeyso laamaha amniga si loo helo horumar amni. Horumarka ciidamada amnigu ay sameeyeen waa badan yahay. Deegaanada muxuu ahaa caasimadda hoos yimaada ayaa ciidamada amniga ka shaqeynayaan, caasimadda gudaheeda ka shaqeynayaan, baaritaano ayay wadaan, runtii ay kula dagaalamayaan muqaadaraadyada iyo waxyaabaha amniga liita ku ah. Marka waxaan dhihi karnaa heerka amnigu boqolkiiba boqol waa aad u fiican yahay, Ilaahay baana hadda iskale. Dadka reer Galmudugna waxaan leenahay sidaas ood uu sii dhawaataan waaye. Marka qof walba muwaadin ah waxaa waajib ka saaran amniga, wuxuu xaq u leeyahay inuu amnigii sugto, wixii uu arkana uu noo soo sheego si markaas amniga iyo bulshadu ay isku mid wax uga qabtaan. Waagaaka indaawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda Shabeelle. Wararka kale ee ku jira barnaamijkeena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay kulan dhex maray danjiraha Mareykanka u fadhiya Nairobi iyo weli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalmahan baabaraha bulshada lagu hadalhayay. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar sheegaya in danjiraha Mareykanka u fadhiya Kenya uu booqday Muqdisho uuna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo eena ka wada hadleen kiiska badda. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya Maxamuud Nuur Tarsan oo ka jawaabaya wararkaasi ayaa waxa uu danjiraha Mareykanka Kelly Mark Carter uu la kulmay madaxweyne Farmaajo uu si ugu qanciyo in uu ka baxo kiiska ku saabsan badda ee horyaala maxkamadda ICJ. Danjire Tarsan ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa aan sal lahayn. Ma jiro wax kulan ah oo dhex maray madaxweyne Farmaajo xilligan danjiraha uu booqday Soomaaliya bila koor, ayuu yiri Tarsan qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, isagoona sheegay in caddeyn arrintaasi la xiriirta looga baahan yahay wargeyska Kenya ka soo baxay warkaasi daabacay. Wareysi ee daabacday jirada Daily Nation ee talaadihii shalay ka soo baxday ayaa waxay soo xigatay danjiraha Mareykanka uu sheegaya inuu ku qanciyay madaxweyne Farmaajo kiiska badda horyaala maxkamadda ICJ. Waxaan tegay Muqdisho si aan ula hadlo madaxweyne Farmaajo, waxaan u sheegay in isaga haro kiiska maxkamadda, ayay Daily Nation qortay. Hadalkaas ayaa dood kulul waxa uu ka dhaliyay baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed ee isweydiiyeen sida danjiraha Mareykanka oo wakiil ka ah Kenya uu ugu safri karo Muqdisho, hase ahaatee weli ma jirto war celin rasmi ah ama jawaab ka soo baxday safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Nairobi oo arrintaasi la xiriirta. Laakiin saxaafadda qaarkood ayaa soo xiganaysa hadallo qoraal ah oo lasoo dhigay baraha bulshada oo sheegaya in danjiraha Mareykanka uu qiray in booqashada Soomaaliya balse uu aanu la kulmin madaxweynaha Soomaaliya, balse sida qoraaladaasi ay sheegayaan uu la kulmay la taliyaasha madaxweynaha ee dhanka siyaasadda. Waagaaka indhaawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda Shabeelle. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maxkamad uu ugu hanjabay dadka sheega musuqmaasuqa ee ku eedeeyay wasaaraddiisu inay lacag badan lunsatay. Hadalkan ayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle maanta uu ka horjeeday senatarada aqalka sare, waxa uuna ka hor akhriyay sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka oo ay soo meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona hadda uu horyaalo xildhibaanada aqalka sare. Wasiirka ayaa waxa uu ku hanjabay in maxkamad uu la tigsan doono dadka iyagu sheega musuqmaasuqa, taa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin wasaaraddii sadalku dhigay. Nimankana reer garanaya inay halka yimaadaan nala hadlaan nala sheekaystaan, systemka ayaga eegaan, internetka ayaga eegaan, websiteka ayaga eegaan, bugaagta ayaga eegaan, budgetka ayaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel hebaayiri joogo uu yidhaahdo Soomaada waa korabto, maskaxad maxkamadan geynayna wallahi billahi ya waa korab korab dalkeed na tus waa korab muxuu yahay. Marka runtii nidaamka discipline ka winan baray nidaamkan kale ina geliyay
discipline guna barang. Wahakam itu, warna ini sedang keluarga kurdi ada. Bukan semua halnya kan, GDP halnya kan, wadang kami tulang halnya kan, hatta dat lagu hari sokar halnya kan, ekonomi halnya kan, asur tak kalah sah kuma fila ini sehari bahaya bala orang ni hal kaya si, ilah ya tu ilah. International community kan kurehish ini, February mereka lagi ada di sini kafir. Fadde in la faristo, maga guniyali, fadde bala faristine maga guniyali. Wah fadde ini keraar kadashada. Ya, ama kau hanya kata saya di sini kita ini. Fadiga sa, wujud banyak sekali pada, ialah faristo. Allah selakar itu, ini di sini kita ini. Fadiga sa, ya megadir, hakim megadir, ya lelir. Pokok kita syariat itu dapatan, tetapi di sini di kurihuan eskuraan, ini fadiga ini medan. Ya, hatta balik tangan diskus kerana bahaya eskuraan. Syariat itu dapatan kasih marka. Wakashaqayne wana kashaqayreyna diyaar bay maantay ya hadii ay baydmo in fadhigaasi suura galo waxa kale oo fadhigaasi suura galaya in fadhigaan la yimaado qolo waliba deynteedii say u habeyn lahayd ya America billion dollar bay noo leedahay 1 billion dollar waa in la yimaadaan fadhiga marka la fadhiisto ila iska ma kasal garay karaanuna waxba lama kasal garay haba loo sameeyo budget ka lagu daraayo Tetapi dalam dunia itu ia sesiapa yang salah sistem kas, ya, mereka karena institusi ini sekian, dewata kira haba itu ayo, ino wadana dia lah, adik komen lalu ya, wadana dia lah itu ayo ini sama tapi hiyan, la agit esku keran, tetapi la agit ia jadi bukan aliran institusi kan, adik institusi itu sekarang kasar kerja udah oka ayah semua. Wagak indah wadiah kebihi gudam bayar pramishka dirat dasar bela ayam sok garnye. Hawenka berkah ayasha ayah inta badan wahidi batoi ayakal kulman langkan olasha garahan kuah hamilada ah. Haya Halima Muhammad Arbu okamida hawenka berkah ayasha ah. ay dhawaan kasoo barakacay duqeymo iyo dagaalo ka dhacay deegaanka oo deegle gobolka Shabeellada Hoose ayaa habeen hore ku umushay kaan barakac oo ku yaala deegaanka Garasbaale waxa ayna sheegtay in ay aad nolosheeda u lidato dhinaca kalena waxa uu weheliyay umnimadaasi roobabka iyo hoy la'aan xilligan soo wajahday wariyeena Fadna Abduqadir ayaa ku booqatay deegaanka Garasbaale hooyo Halimo waxa ayna weydiisay dhibaatooyinka xilligan haysa hooyadan hanagaan xaliyan dhalay hay asi aatay barkaan ahaynay hay aan dhawaydan soo qaxnay inta ka soo qaxday aw deegle aan ka soo qaxnay hay beerada oo dhahay xafad jadid fogaa xag san ka soo qaxnay dhiba oo soo qaxnay Asyihat wahat oh lipki ilah no dam kira wahang hai sana malah. Hai. Masih dua tahun wahai situ. Hai. Gaya terus terus kejauh na halai hafal itu. Hai. Melang harus sana malah. Hai. Antum malah wah bang hai sana ayah ki ane ki ruap kana sana no hai. Hai. Shani lewatan tiang dasarai lagi yang kau pegar tu malah halai walus kita galai. Hai. Ini bersuhu kuliah orang hal harus, anak aku amalah hafal hal ini. Ayah. Ibu tu dah sakit cerita. Batai, mahat untuk nolol agak sekarang uhuya. Bahne. Ayah. Agak ilahang kesuaya. Intet kau dusun ini gemuk gurih sama bahan. Anu. Gurit. Intet kau dusun. Berkah angkat kau hai no. Masya Allah. Ayah gurih. Gurih anda akan tiwal. Amus. Aba amus. Gurih ada gentay ada. Guru kita muslim nak sekolah, terus aku hantar sekolah. Nama muslim nama ikhli halik. Abah, anda kena lab. Bajuga. Muhakat. Bahne. Adik muhakat. Muhakat kira. Hey. Abah, magalah mukali kan, merdu dengan iman. Anak kan sasa pahal ke. Nolah syada, halat ada afmat ikhwa orang. Allah, hanun i antuk i wahbila. Hak ilah wah angkusugina. Hey. ما حكعتني سامركا ما ذحذاد ولدة وح ما ذحذاد ولدة قص إلهي وسخاء ذكره
aan ku codsano inaan dayacnahan u sheega masaakiin soo imo Soomaalida kala maxaad ku codsano waxay igu soo caawi karaan su'aal ka soo qaado haddii aan nolol u baahanahay gooj aan haasto cunugay ku shaan baan uga damhaystay malmal iyo waxaas xaafadaha laigu soo qaado xalay saas taasina waxay ahayd hooyo xaliimo maxamed arbu oo ka hadlaysay dhibaatada maadaama habeen hore ay ku umushay kaam ku yaala xero barakac oo ku taa deegaanka si islamarkaana waxa ay ka codsatay ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay gargaar dhanka nolosha ayla soo gaaraan qodobkaas ayaan ugu dambeeyey barnaamijka diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicaasi cali guuleed haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka ee shabeelle t v waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda shabeelle Thank you.